hadal iima hadhin aniga. Waa la dhameeyey, warkii oo dhan waa la dhameeyey. Waxaan ku soo gunaanadayaa anigoon war badan sheegaynin, doorashada lagu dhawaaqay hadda ee la sheegayo in la qabanayo, waxaan u soo jeedinayaa Prime Minister-ka iyo xafiiska dadka ka shaqeynaya arintaas inay joojiyaan oo dib loo dhigo. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.